كدب دعدة دي حانون كبادنيد واي كو جيريودين سديد عارور او ديغاني سي اسكول كا بريشيا ساكاديمي او كو يالو مغالا دا نيروبي وزارة دا وحبرشا دالكا يا طلابا دا كو عدو اسكولا دا دالكا هبو بادنا دين اسكولا دا غار كلولي يهي اسكول كا بريشيا ساكاديمي او غار لولي يهي يا دومي حلي عرداد حادر كو آيان فصلا دا وحانا كو دنتي سديد عارور وحاسد وقالنا كو داواعمي عرد بادن كو واسو ما انت عزبي تالا دا ولي لغو دبيبا يو wasaaradda waxbarashada ismaamulka Mandera ayaa maalmahan waday olole lagu baarayo iskuulada si loo hubiyo qaab dhismeedkooda iyo in ay ka diwaan gelsan yihiin wasaaradda waxbarashada dalka sida uu u xaqiijiyay warbaahinta gaasima waxbarashada ismaamulka Mandera mudane Abdaxmiid Macalin waxay dawladda xirtay 5 iskuul oo gaar loo leeyahay kuwa kalena ay xiri doonaan hadii ay ka soo bixi waayaan shuruudaha ay wasaaradda doonayso markaan ba hadda waxaan xirnay waxa way 5 iskuul ayaan xirnay 5taas wax certificate ay haystaan malaha soo waxay they operating illegal yani say nidaam darasi sharci darro ay iskuulaha ay ku shaqeeyaan bacshar ay ugu jireen ku kala oo ayagana cilad fara badan qaba laakiin registration provisional ku waraaq ku sugan registration hayst ay jiraan markan kuwaas la muddo waxaan seenay ilaa bisha October dhamaadkeed ayaan seenay haday mid gareen waayeen nidaamkii raba haday mid gareen waayeen ayagana inaan xireyna magaalada Mandera ayaa ku badan iskuulada gaar ka loo leeyahay kuwaasoo ay dawladda fargelin ku wado balse waxaa jira iskuul ka soo baxay shuruudaha la hordhigay waxaana ka mid ah iskuulka sare ee Township Secondary School oo harantii ku jiray meel cariiri ah oo haatan ardaydiisa geeyay goob ku haboon waxbarashada xilli aan kormeerayay iskuulada magaalada ayaan la kulmay gaasimaha guud ee iskuulka Township mudane Axmed Sheekh oo aan ka wareystay waxyaabaha ku qasbay inuu qaado talaabadan dahabiga ah hadda ayaan arkaana aragnay oleysihii iyo cariirigan ku jirnay iyo ilmihii iskuulka kor u sii socdo waxaan jecelaysanay halkaan oo iskuulka aas lahay oo hore u gadnay inaan u dhisno oo ku soo rarno meeshan iyo meesha hore wax la isbarbar dhigo maaha hadda iskuulka waa iskuul aad u weyn oo fasallada bas dhisan oo hadda already permanent structures ka dhisan ayaa 6 classrooms eh administration blocks wonderful ayaa modern modern eh and we are still expanding every year hadan ku dareynaa bismillah wasiirka waxbarashada dalka professor George Magoha oo su'aalo badan ugu imaaday iskuulka Brishas oo dhawaan dumay ayaa aad ugu dadaalaya inuu siiyo waalidiinta iyo ardada kalsooni ay ku aadaan iskuulada waxaana uu balan qaaday inuu la dagaalami doono shakhsiyaadka si xun u dhiso iskuulada